gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa CV-giisa u soo gudbiyay xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland waxaanu sheegay inuu tartamayo kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waxa xusid mudan daawadayaal in ay maanta soo gudbiyeen CV-yadooda ku aadan kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Xamud Jibriil iyo sidoo kale Xildhibaan Yasiin Xaaji Maxamuud Xir Faraton gudoomiye Cali Xamud ayaa sidoo kale warbaahinta waxay weydiisay xilliga uu iska casilayo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland maadaama uu tartamayo kursiga koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland waxaanu yiri dalkan muddo soo shaqeeyay nin cabsooda ma yihiin saaxiib horta raga cabsooda raga cabsooda sidaa loola hadlaa raga cabsooda sidaa adeer waru bareeray waru bareeray ogaye tani waa wixii dhigma laga baaraa ee laga wada baaraa yana ku soo wada riday waa codsigii iga wada qabo haddii la yiraahdo waxba furine gudoomiyaha codsiga odiga haysa golaha gudoomiyaha labaad ee golaha wakiiladu wuxuu soo gudbiyay codsigan idin akhriyay adiga ay baaqan ujeedda codsi musharax gudoomiyaha golaha wakiilada mudan ayaa yimid oo iyo waxaa fursad isiisan inaan ka mid noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada jumlad muddo ku siman laba sano khaasatan gudoomiye ku xigeenka labaad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirgudoonka golahan mudanayaal iyo margooyin maanta waxaan hortiina u taaganahay inaan mar labaad idin weydiiso codkiina inaad siisaan si aan u hanto gudoomiyaha golaha wakiilada mudanayaal iyo margooyin sida ku cad xeerasaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad fiqada sideedaad oo aan xurahaan sheegaya inuu cadeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay si awgeed waxaan taaganahay jagada gudoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay mudan iyo margooyin si aad ogsiin tihiin golahani mabdiiyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay sida ku cad dastuurkeena qodobka 77aad firqadiisa labaad mudanayaal iyo margooyin haddii aad idoorataan gudoomiyaha golaha waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeena oo ku dhisan mabaadida diinta islaamka iyo xeerka kale ee dhaqan galka ah ee dalkeena yaala sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeerka kale ugu dambeyntii waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 28-keena mudanaba inaad codkiisa siisaan maadaama waxaana cadeynayaa inaan u sharaxanahay jagadii gudoomiyaha golaha wakiilada ee ballantay waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii mudane gudoomiye waan kaa gudoomiye salaad waxa weeye habraac baa jira golaha xeer wasaadka golaha wakiilada salaada golaha aqbala golaha horgeynaya hadii xogeyo looma gudbiyo meel xogeyo looma gudbiyo kuma taalo golo weynaha ayaa markuu furmo weli golo ma furmin golana saaka ma furna markuu golo furmo ayaa habraaceeda ay ku qorantahay xeer wasaadka markaasaan hordhigayaa iyagana awoodlahaa gudoomiye aad kursigaagii aad dibiga joogtana weydo gudoomiyenimadiina weydo maxaa kula gudbon adeer ragnimadu meel celiyay ku jirtaa dalkan muddoan soo shaqeeyay nin cabsooda ma yihiin saaxiib horta raga cabsooda raga cabsooda sidaa loola hadlaa adeer raga cabsooda sidaa adeer waru bareeray waru bareeray waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib wad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa